adduunyada intaad joogto wax walba waad ku arkaysaa. Hadda heerka wuxuu marayaa iyo kibirka in qof bini'aadin ah loogu faa'iidaysto daruufta heysta in lagu xaro afka. Carabta markay taajir yihiin way kibraan, sida la sheego waa lagu xaman jiray, laakiin iyadoo caddeemo ah ayaa loo jeedaa. Dubai, Porti, Afrikaan badan lagu fadeexaysanayo ayagoo raacaya lacagtaasi ee u ballan qaadayaan maalqabeenada ee Dubai jooga. Intaani barnaamijkan aan guda galin, fadlan muuqaalka laygaray, muuqaalkana sii sheergaray si ay bulshada Soomaaliyeed ee u digtoonaadaan arrintani ka socota Dubai, oo lacaga fara badan loo ballanqaadayo qofkii arrintaasi sameeya oo wejigiisa ama jirkiisa laga dhigayo si musqul ah. Dubai, Porto Boti oo ah barnaamij cusub oo dadka lagu faa'iidaysanayo aan waxba haysanin, waxaa u badan arrintani ee ku jira dadka lagu faa'iidaysanayo daruufta dalalka Afrika. Waxaa kale oo la sheegay in arrintani ku jiraan gabdho Soomaaliyeed, laakiin caddeemo sax ah ilaa hadda aan loo helin. Gabdhaha ku nool Afrika ayaa daruufo aad u daran haysa iyo shaqo la'aan baahsan, laakiin arrintaasi waxaa ugu faa'iidaysanaya carabta taajiriinta ah. Waxay leeyihiin, waxaan kuu soo diraynaa tikidka fiisahada aad ku imaan lahayd Dubai iyo hoteelka aad degi lahayd iyo guryo ayaa loo ballanqaadayaa. Arrintaasi markii loo sameeyo ama loo ballanqaado ayaa waxaa la dhahayaa waxaa sameysaa in wejigaada lagu saxroodo muuqaalo olag yaab leh ayaan heenaa, laakiin halkani kuma soo gudbin karo. Waana muuqaalo argagax leh oo aad loogu naxayo arrinta ay sameynayaan reer Dubai ee carabta taajiriinta ah. Qof walbo taajir ah wax walba ayaa ka suurtodo in uu kugu sameeyo, laakiin carabta ayaa noqotay dadkii ugu xumaa ee arrintani sameeya. Waxaa ku jira dad fiican carabta laakiin iyo dad xun ah, laakiin dadka taajiriinta carabta arrintani ay ku dhaqmayaan waa arrin naxdinteeda leh oo ka baxsan bil'aadnimada. Waxayna dadka ugu faa'iidaysanayaan dantigar ee heesa, waxayna ugu saxaroonayaan qaybta kore ee wejiga. Markii barnaamijkan la keenay, waxaa iska diiwaangeliya Afrikaan aad u fara badan. Waxaad arkaysaa muuqaalo gabdho ka soo jeeda dalalka Afrika ayagoo lagu saxaroonaya wejiga oo cunaya saxarada. Qofka ku saxaroonaya gabdhahaasi waxaa kaloo jira in halkii gabar loogu tago 20 nin oo carab ah ee korkorayaan. Arrintaasi ay noqotay arrin naxdinteeda leh. Barnaamijka shisheer garay si ay u digtoonaadaan gabdhaha Soomaaliyeed eena halista horta leh ee carabtani ka